dasharadan markii anaga aan ka aragnay ee TV-ga iyo wax walba aan ka aragnay anagana dhaqdhaqaaqan aan bilaawnay si aan markaysaa horumarka dadkaas ay sameeyeen anagana aan u sameyno marka hadda waxaan codsanaynaa oo qof kasta yar iyo weyn ka codsanaynaa in baasharadii anaga ku hormarnay in nala garab qabtay aan rabnaa saa sababteed yaan markaysaa aan dheeskan iyo miiskii ishaystaan yaan u sameynay magarati qof kastan u sheegaynaa in markaysaa codsigayna maqlo oo noo ijiibo yaan rabnaa hadda waxaad arkayseen miis iyo laba kursi aad arkayseen haddana wuxuu yahay hal kursi oo markaysaa ilaa saddex qof ku fadhiisan karta marka waxaad arkaysaan in markaysaa shay fiican oo laga faa'iidaysan kar yahay waa inuusan markaysaa qof kasta oo markaysaa becsharo wato kii oo iskuul u rabo kii madrasa u rabo kii markaysaa u raba markaysaa ganacsi kale u rabo uu ka faa'iidaysan karo yaan markaysaa saa sababteedii waxaan leenahay codsigayna wuxuu yahay walaalyaalow soo dhawaada beec dhinaca beec haddaan dhahno beec waxa weeye waa heshiis beec waa heshiis kusoo dhawaada si alaala sidii markaysaa ee qofka oo dhagiisa uu yahay aan ugu samaynaynaa haddii meel fadhigiiba oo hal baaw la gelinayna hal baawaan u gelinaynaa haddii fadhigii markaysaa oo laba baaw raban laba baawaan u gelinaynaa nooc alaala noocii markaas oo qofka naga dalbayaan sidaan ugu samayn karna birta waxa weeye waxaa meesha dhulka la dhigayo waxaa ku jira rabar oo markaysaa oo shumac iyo waxbana aan kaa duleelinayn oo ismiidkana aan kaa jaraaxaynayn number telefoonkayga waxa weeye 0707 39 76 77 meesha nalaga helayo waxa waaye elwak surface opposite madeira town madrool qabdanfaar ah sorgeedkiis intana waxa weeye waa beesha oo ambiirta lagu ciyaaro oo markaysaa oo yaana jiiraan lanahay dhinaca kalena waxa weeye garoofada oo dabaqa gacantaada midigti ay markaysaa soo qabanaysa iyadana soo dhawaadaan dhahnay yar iyo weyn walaalahayn iyo madaxdayn dhammaantood komajenant king richard kutoka migori county lakini hapa kwa mandera nafanya kazi na msemu staff. Sasa mi ndio injinia ya hapa, mi ndio nimetengeneza hii kiti na hii kiti tunaanza kalia vile tumekalia hapa vile wawili, na tena tukisimama naona naweza fungua hivi na tukae hapa, tunaweza kunywa hata chai yetu, tunaweza andika kila kitu, tunaweza fanya hapa. Kwa hivyo ni kiti mbili na meza moja, hatuna tukisimamisa hivi inakuwa ni kiti moja. Tunataka kubomoa, nasimama tena, nafunga polepole tena, tunarudi tunakalia kama kawaida. Hizi tunaweza tumia kama kwa ofisi, kwa madarasa, bali kama ya sherehe na aina mbalimbali.